arintan waad ka kaxaysan colaad oo waxaad gaarsiisan cadaawad waan xasuusanahay gabadhii ay 12 kan nin intay kufsadeen ee fuuleen tukarar ku dileen magteedana diideen war waxa waxa sameynaya waa dadkii aan dariska hayna isdalnay Ismaaciil Cumar Geelle la saanood kaliya dhibaato kuma hayo gobolka Soomaaliya beesha dhul bahantay iyo fiqishin iyo gabooye dhibaato inta kaliya kuma hayo wuxuu dhibaato ku hayaa geeska Afrika oo dhan maal aan baasho meesha waxa isku dilaya waa saaqiyo dhul bahantay maalintii 17-aad baana la leenaya caruurihii iyo waayeelkii iyo hooyooyinkii wali meela talada ka gaadho waad heli kartaa bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore oo mahad celinaya warbaahinta gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan ee Naga TV oo aan xafiiskooda ku soo booqday waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo ku saabsan dagaalka maalintii 17-aad duqeyntiisu ay ka socoto magaalada Laascaanood iyo arrimo la xidhiidha inaan soo hadal qaado marka ugu horeysa inta ku dhimatay ee shahaadada ah ee guryahoodii iyagoo si nabadgelyo ah u jooga beel Soomaaliyeentay soo booqatay dhiigooda xalaashatay saqiir iyo kabiir iyo qof kasta oo halkaa ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala naxariis mugle baan uga baryayaa inta ku dhaawacantay 500 badan hadeer Ilaahay inuu caafimaad sare aan siiyo nabar xaq darro uga dhigo waxaa ku dhintay ilmo yaryar waxaa ku dhintay dumar waa arrin sidii uu Ilaahay xafiday uu sheegay garajaan galad Cali garajaana aad moodo Soomaalida iyo bani aadamkii kaleba inay ka aamuseen qadiyadan Laascaanood ka jirtay nimanka gooni goosadka ay doonayaan inay dadkan ku baabi'iyaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin taariikh weyn ay u geli doontaa dadkaasi dhabar adayga ay sameeyeen iyo sida ay u xaqiijiyeen qaran Soomaalida la kala goynayo damac shakhsiyaad aan u kala go'ayn muddo dheerna dhibaato ay ugu soo jireen maantana ay saa ugu dhiig baxayaan u dhimanayaan qodobka qodobkaas waxaan rabaa inaan taabto arrinta Jabuuti iyo dagaalkan halkay iska soo galaan marka koowaad Ismaaciil Cumar Geelle dictatorship-ka haysta dalka Jabuuti dagaalkan si cad oo qaawan buu ugu jiraa waa ninkii isagoo intaa leegaad aragteen igad horteeda ka yidhi garaadadii aniga la hadlo gogol baan u dhigayaa dembina gogoshu waxay noqotay agabkan militariga uu soo dhiibayo nasiib wanaag dadka Laascaanood jooga ee shahaadada ah ee halgamayaasha ay way hayaan hubkii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay iyo dowladihii sameeyay waqtiga la soo dhiibay iyo gaadiidkii la soo saaray wax cad baa laga hayaa taa afarta nin ee la leeyahay Jaac Saleeban baa ugu tagay magaalada la yiraahdo London si ay u hadlaan oo u baryeelaan Ismaaciil Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle Laascaanood kaliya dhibaato kuma hayo gobolka Soomaaliya beesha dhul bahantay iyo fiqishin iyo gabooye dhibaato intaa kaliya kuma hayo wuxuu dhibaato ku hayaa geeska Afrika oo dhan waxa uu faraha kula jiraa siyaasadda Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo istiri dhinac uu ka maqan yahay ma jirto waxaan leeyahay ragga afarta ah aanu ilmaadeerka nahay saddex ka mid ah waan garanayaa shakhsiyan baan u garanayaa waad ceebowdeen Ilaahayna u toobad keena tolkiina raaligelin weydiista wixii aad ku hadasheenna maangalka uu ka fogaayay ku soo noqdo xaqiiqada oo caddeeya kaligii tali Ismaaciil Cumar Geelle inuu qaranka Soomaaliyeed iyo si gaar ah deegaanka aynu deganahay SSC iyo dowlad deegaanka Soomaalida aynu inagu wax ka deganahay intaba inuu dhibaato ku hayo taa dowlad deegaanka Soomaalida hadda ugu dambeysay toddobaadkii la soo dhaafay saddex gaari waaweyn oo hubasi uu jabhad isagu wuxuu jabhadda dir baa la yiraahdaa uga sameeyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ninka Mustafa Maxamed Cumar uu ugu dhibaateeyo ninka uu xadhigga u soo dhiibaya waa Muuse Biixi ee waxa qalqaalinaya maanta intaas dhowr iyo 80 qof oo qabiilkiisa hore samantara Sacad Muuse marka laga tago baa u xilxiran marka waa cadeynaya anuu afka dadka ku hadlay reer SSC Soomaali iyo ummada kale iyo reer Jabuuti baan u sheegaynaa Ismaaciil Cumar Geelle waa dambiile waa gacan ku dhiigle dhibaato weyn buu ku hayaa dadka Soomaaliyeed gobolka Sool dagaalka ka socdaana dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba uga qayb galay dhibaatada uu dalka ku haya waxaa ka mid ah haddeer waqtigan mooshin buu xambaarsan yahay mooshinkaasoo dhaqaalihiisana weliba uu isagu bixinayo wuxuu leeyahay Xamse Xasan Barre ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ka qaadaya
waxaanu dhiibayaan in dhagan lagu laano saaxiibna hayo leeyahay Cali Cabdi Awaare oo isna beesha Puntland ama beesha Harti ka soo jeeda si gaar ah waliba magaalada Qardhow ka soo jeeda dalal baad mooda talada inuu ka helay bayla inuu ila hadka inagu socdo waxaan sa u sheegi karaa ummada Soomaaliya isagaba geeska Afrika qofka ugu aayaa Ahmed waa Ismaaciil Umar Geelle dadkiisina waa baabiyay oo dalka Djibouti ee jamhuuriyadda ayay ummada Soomaaliyeed iyo canfarta ay degan yihiin dad aan malyan ka badnayn qofkiiba waxa lagu leeyahay dhowr boqol oo kun oo dollar dhaqaalaha intaa leeg waa investment meesha uu geliyay oo deyna isaguna waa taajirka sagaalaad ee Afrika dadkuna gaajay u dhimanayaan marka Ismaaciil Umar Geelle wax kale ma odhan karnaa ilaahay ummada Djibouti iyo Soomaaliya iyo geeska Afrika ba ka qabto daalimkaas waxaan raacinayaa oo aan arkayo madaxdaydii dhaqanku ilaahay ha dhowre golaha dhaqanka ee dulbahantay iyo fiqishini ay ka dhowrsadeen oo ka aamuseen nimanka oog fadhiya ee halkaas aanu idiin fadhinaa war waxaad moodaa bal midabkii iyo afkii iyo weli wax waa sii jiraane wixii aynu isla naqaanay ee waxaas inay qorax tahay in Hargeysa wax kale looga bedelay baad moodaa nimankan waxay dhahayaan ergaalnaa ergo taa wixii la oran jiray waa la garanayaa maxaad ka ergeynaysaa marka ninka oog fadhiyo maxaad ka ergeynaysaa haddii inaad erka oo madaafiicda ku duminaya caruurta leenaya aad oran kari weydii madfaca jooji haddii wiilkaagan goocada ku dhimanaya ilaa inta halkaa joogtaa inaan mid ka soo baxayn idinkuba waad ogtiina waagi bariiba in baa dhimanaysay aydaan kala soo bixi karayn waxaan leeyahay arrintani markii hore waxay ahayd colaad afkeena Soomaaligana colaad iyo cadaawad labay kala tahay arrintan waad ka kaxayseen colaad oo waxaad gaarsiiseen cadaawad waayo waxaad meesha la maraysaan nin dhiig baxayo ilmihiisii dhimanayo wiilkaagii dilayo baad leedahay waa idiin imaananaya gobol noo dhiga war waxaan waa kala horeeyaan sidaa ma ahe dadku guri maayaan oo waa la noolaanayahay wixii soo hadha oo xumaanta ka dhiidhiyo intaa wax ka badan ha samaynina dulmina ha ku taageerina ninkan caruuraha laynaya dad qalka gabdhihii baa dhimanaya ilaa 2010kii gabadhii ugu horeysay reesha qasacxabad ku dhufto gabadhii balihaad ay ku dileen baheed ciidankaas maleysiyada maamulka Soomaaliland waan xasuusanahay gabadhii ay 2010kan nin intay kufsadeen ee fuuleen tukarar ku dileen magteedana diideen war waxa waxaa samaynayaa waa dadkii aan dariska hayna isdhalnay oo aad moodo dhaqankii iyo diintii iyo wixii soo ahaanshihii iyo wax walba intay ka tageen maanta arrintii colaad ahayd ee siyaasadda taagnayd inay cadaawad isir ka dhigeen wayna sii socotaa waxaan leenahay nimanka guriyinni ku noqda maamul aanu idinla badbaadinayno oo annagu dhib waxaan ahayn miyaanu ku qabnay sharafkayagii iyo qiyamkayagii iyo ummadnimadayadii iyo akhlaaqiyaadkayagii bay dhaawac u geysteen maamulkani Soomaali oo dhanna waa dhibaateeyeen waxa la isku haystaa waa aniga gurigaygii khasaban kugu taliyay haddaan diinay idina nabad khasaba qaadaa la leeyahay warbaahinta wax saa la yidhaahdo waa ka mugweyn weli xisaabta dadkani ay yihiin ama tir ahaan yihiin ama dhaqaal ahaan yihiin ama difaac ahaan yihiin waa idin ka khaldan tahay ma aha warbaahinta reer yar oo wax loo yeedhin karo ama lagu tuman karo odayaashaana intaasan lee guryihiini noqda ma jiro oo ma dhacayso isim idin qaabili kara ama idinla fiqi kara ama gogol idin kula fadhiisan kara inta farihiinu dhiigga leeyahay ninka wiilkiisu faraha dhiigga ku leeyahay qaban kari waa ideo isna farihii dhiigga waa ku leeyahay intaasina waa intaa waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale arrinaan hadda ka hor warbaahinta ka xusay oo ah wiilka dheeraadka ku ah deegaankayga ee la yidhaahdo Mahad Cambaashe Mahad Cambaashe meesha waxa isku dilaya waa isaaq iyo dhulbahante maalintii 17-aad baana la leynayaa caruurihii iyo waayeelkii iyo hooyooyinkii weli meelaha talada ka gaadho waad heli kartaa waxaan aad u hanqaltaagaysay inay cunto iyo dhadhamo ku siin jireen warareer ilaahay ha ku tuso laascaanood baad joogtaa isaga laascaanood dhaqaale ma keeni jirin oo horumarkeeda kama shaqayn jirin
بغدين جلين يا براكعين يا هل دور كل جدلو يا هذا الله جلاد دجالمو يا دت كذا الله سكدي لك ليه يشوفين ما قال هذا دي بتشوك تاو هذا هن قال تاك تا إن أبني كده إحنا غطوا أو يلا عشورته أو حكمته أو أدت كذا أتوسطو إن أدت نقطو نين أضاي أو غير ككملة هدي كلامنا تلبا ده قبيل وإسلامنا يا نادر المركي هرنا واقو إليه لبا ده قبيل مدرع أرين تنمل لح لحال لقى شوقي كرو ما شوقته وحن وقدم بيسينا يا أمد الرير سي سي خاتمه وادقول ليستين وادقول ليسان إنسان والله وادقول ليسان إنسان والله وادقول ليسان إنسان وحلا ينقربا وإنا نكررنا نقوى ليجينا بنايستي إيجانا إنه ناقلتش على نمر كي نسكعلين حقوق ده نما هاي نوقتهين وين نسك وين نسكعلين لكن هذا ود إيجارين مجارسينين إن هالكودا كنا ولادان أمام الله هذان أو سومالي كم من نقدان أو دور كقفة ديجي عبدا النفطو دي يمال كودي ديجان كودي يسمعدو دي بقول كلا جلاي إن إسكا قبطان أمة سومالي شرف للنقدان إنه ينتسين دوننا هذه أدب ما تسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.